السلام عليكم magacaygu waxa la yiraahdaa Zahrano aan waxaan ka imi hadda waxaan ka imi Nairobi laakiin waxaan degnaan jiray magaalada Minneapolis ee Mareykanka een waxaan ahay qof qaxooti soo ahaan jiray oo anoo yar oo garan kara dhibaatada haysta ciyaalka iyo waxbarasho la'aanta xirin qaxooti ka jira een markuu Cabdullaahi Mire bilaabay inuu een organize gareeyo the book drive een waxaan ahaa maanta ugu horeysa qofkii een la hadlay oo yiraahay seen ku caawin kara maxaan qaban karnaa waxaan isku xiray dada book drive iyo books for africa organization Minneapolis based ah aan wixii ilaahay noo suura geliyay inaan 20,000 book aan keenno xerada dadaab aan u qaybinayno een xerada ifo dhagaxley xagar dheer een ciyaalka iskuulaadka ka dhigta waxaan jecelnahay inaan sii kordhino maxaa yeelay ana waxaan qabaa waxbarashada inay tahay waxa ugu weyn ay dadkeena u baahan yihiin ay kaga bixi karaan caqabadahan haysta because qofkii buug la siiyo waxaa laga yaabaa inuu maalin waxbarto dadkiisana anfaco isagana is anfaco waxaan ku noolnahay wadan globalized ah oo waxbarashadii hadda aad inta ka bilowday aad ku dhameysan karto meel kale marka waxaan aad aan u daneynayaa in ciyaalka waliba primary school-ka dhigta ay helaan wax walba bugaaga ayay u baahan yihiin tan waa bilow waxaan rajaynaynaa in aan sii kobcino haddu ilaahay yiraahdo aan Cabdullaahi iyo organization-kiisa aan la sii shaqeeyo dadkii aad maanta soo dhaweeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin UNHCR iyo qolooyinka kale ee madaxda ahaa maanta aan la kulannay marka aadan ugu faraxsanahay inaan halkan nimi and waxaan rajaynaynaa in hawshii socoto I had to flee and come to a refugee camp just like this. And I was about 14. How many of you are 14? After 1,000 years. No? You're older? Okay. So you can imagine, you were 14. Even the older ones, right? You all remember when you were 14? You have all your dreams. I wanted to be a broadcast journalist. I wanted to be on TV. I wanted to do amazing things in my country. But that didn't happen. And the 4 years I lived in the refugee camp, I didn't even see one book. Alright? I didn't see one book. There were no schools in our refugee camp. We couldn't go to school. We didn't have a library. So when I heard, this is many, many years ago, I'm now a professional, I'm a mother, I have 3 children. And I remember reading about Liberia's campaign. Oh, we met before. Yeah, we met. These books right here are a few boxes. They are just seven of, I think they are how many? They are six, seven, eight. They are just 8 cartons. So these are very few books that we brought for the event, but the rest of the 20,000